السلام عليكم dhalinyaro soo dhawaada waa macalin maxamuud cashkan waxaanu ku baranaynaa 10 eray oo aad muhiim u ah sabuurada 7 ay qaaday kuwa kalena aynu ku dari doonaa hadii ilaad insha Allah okay good erayga koowaad waa monologue waa speech oo hal qof bixiyo monologue yani hal qof baa hadlayo haday laba qof yihiin waxa hadlayo waxaan leenahay dialogue. What is this? Dialogue. Oh sorry. Dialogue die waa labo dialogue laba qof markii hadlayso monologue waa markuu hal qof hadlayo yani speech uu hal qof bixiyo yes erayga labaad waa moo okay Englishka yani looda xayawaanka dhawaqa bixiso waxa yiraahdaa moo bisadana meow shinidana buzz so yani English it's a very funny language xayawaankii dhawaqiisa eray buu leeyahay moo marka waa dhawaqa yani looda ay sameeyso the cow mooed loudly baynu leenahay past tense waa moo ed baa ku dareysa the cow mooed loudly yes erayga saddexaad moolah waa money lacag money I love this thing money it's a very good thing to have it's not everything but it's a good thing to have waa wanaagsan inaad haysatid moolah marka waa money mooladan waa informal language ama luqada dhalinyarada ay isticmaasho money waa formal language moish means waxa kan way macaan yihiin they are delicious yes so for example hadaad dhaho the cake is very moish yani aad u macaan tahay it's very sweet okay it's very delicious erayga shanaad mustache waa sharbaha la yiraahdaa mustache garkana beard labadaas baa magac leh wixii inta ka soo haro yani jirka meesha kaga yaalan baa sheegaysa dadna hair baa ku dareysa back hair nose hair chest hair leg hair arm hair pubic hair oo ku hoosa pubic baa la yiraahdaa laftaas pubic hair armpit hair soo maaragtid laakiin waxa jira eyelash iyo maxaa ahayd eyebrows waasna soo raad anyways waa ka soconaya mustache waa garka mustache waa shaarubka beard waa garka okay mug waa argalan waxa la yiraahdaa koob weyn oo waa hore shaaxdii lagu shubo aadan dhameyn karayn ka baa la yiraahdaa argalan mug adigu waa koob weyn it's a very large cup shaaxa inta badan lagu cabaa erayga toddobaad waa musty means macnaheedu waxa weeye wax markay halaabaan ay adigu cunto markay muddo taalo waxay noqotaa stale way qurmuunta dena shir waxay lahaataa yani gooni shirkaas ay leedahay yiraahdaa musty for example the room smells musty yani meesha waa meel ay wax ku ureen wax ku halaabeen yani waxba ku qurmuumo yes musty so waan tirtirayaa erayga sideedaad aynu cashkan ku baranayno okay number 8 naive waa qof innocent waxba fiican aan kala ogeyn yes innocent anigu markaan Nairobi imaanayay waxa iska ahaa wiil yar iska maskiin innocent waxyaabo badan ay u kala baxsanayn wili sida waa maskiin laakiin wax badan baa ay kala baxaan naive marka waxa la yiraahdaa qofka markuusan waxba kala ogeyn for example hadaadan ganacsi waxba ka aqoonin oo aan ku dhaho he is naive about business ninkan ganacsi waxa waayo waxa fiican kama yaqaan yes erayga sagaalaad waa nappy waxa la yiraahdaa diaper carruurta loo xiro yes waxa isku macnaheeyin diaper waxa la yiraahdaa marada yar ee carruurta dabada lagu xiro si aysan markay saxaroonayaan aysan dhulkan u halaynin ayagan isku halaynin hooyooyinka leeziyaasha ilmooda xiro la dagaalin way wanaagsan tahay in loo xiro laakiin ilmaha la dambi natural yes so nappy iyo diaper waa isku micno waa mara yar oo kastumo camal oo ilmaha hoos loo galiyo markay xaaraan saxaroodaan iyadoo baa laga bedelo la tuuri mid kale loo xiri yes nad eraygu dambeeyo nad saaxiibaday waxay dhahaan you are a nad waxa la yiraahdaa qof wax barashada jecel 9 buug akhrinayo and unfortunately anigu qof noocaas baa I love to read I love to study I love to learn new things I'm always curious qofka noocaas waxa la yiraahdaa nad yani qof mar walba wax uu akhrinayo buug ku daba dhagan soo maaragtid yes
qofka buugga jecel waxaa kaloo la yiraahdaa bookworm. Worm waa tixri. tixri la yiraahdaa worm. Bookworm marka waa tixri buugaagta cuno. Okay, so tixri ma lahan. Bookworm waxaa la yiraahdaa qof buugaagta jecel. They are always reading new things, they are always learning new things. qofka noocaas waxaa kaloo la yiraahdaa nerd. dhalinyaro waxaan jeclaan lahaa